munaasabadan oo ahayd shaacinta heshiiska shirkadaha dahabshiil oil iyo haas petroleum ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin culimaaudiin qaar ka mid a ganacsatada ugu waaweyn somalilan iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha dahabshiil group iyo haas petroleum. ugu horrinba munaasabadani waxaa hadalle ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda dahabshiil group iyo sidoo kale shirkadda haas petroleum iyo siyaasiyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: horta waxaan rabaa guud ahaan inaan sharaxo dahabshiil group oo ka kooban qeyb maaliyadeed oo hadday tahay banka international bankiska, qeybta financialka ee xawaaladda, qeybta kale ee idahab, qeybaha kale ee dahabshiil uu ka kooban yahay iyagana waxaa ka mid a qeybta ganacsiga oo tan maanta aynu rabno qeyb ka midi inay la midowdo shirkaddii haas group. qeybta maanta dahabshiil haas la midoobaysaa waa qeyb sector ka mid ah sectorada aan tilmaamay oo ah qeybta ganacsiga shidaalka oo la aasaasay 2019-kii muddadaa yaree kooban ee la aasaasay waddanka waxay keentay shidaal baaxaddiisu aanay yarayn, qualitygiisu fiican yahay, oo wax badan ka bedelay shidaalada waddanka yimaada. waxay kaloo muddada yar ku guulaysatay in ay ku soo xidho ama xidhiidh la yeelato shirkadaha ugu waaweyn shidaalka keena adduunka oo number one ka ah shirkadda Vitol, iyadoo ujeeddadu tahay inay qualityga iyo xagga qiimaha labadaba ay doonaysay inay ka wada shaqeeyaan, oo taasna waxaan ka mid nahay shirkadaha aanu la shaqeyno. annagoo qodobada ka duulayna waxaanu go'aansannay oo aanu isla afgarannay shirkadda weyn ee haas oo khibrad iyo aqoonba u leh qeybta sektorka inaan wax wada qabsanno. tii ayaanu maanta u fadhinaa wax wada qabsigii, annagoo ka faa'iidaysanayna khibradda ballaadhan ay u lahaayeen waddanka Soomaaliya, Somaliland, iyo guud ahaanba geeska meelaha ka shaqeeyaanba. annaguna anagoo khibraddii aqooneed aan financialka u lahayn waxaanu garanay markaanu isla kaashanno inaanu geeska gaadhsiin karo awood ka ballaadhan inta imka ay aanu ka shaqeyno. runtii waxaanu aragnaa isku biirista iyo wax wada qabsigaas inay soo kordhinayso aqoon, inay soo kordhinayso dhaqaale, inay soo kordhinayso shaqaale, inay soo kordhinayso in qualitygii iyo shidaalada inoo imanaya qiimaheedaba intaba wax ka tari doonto. waxaanaanu kolleyba ku rajoweynahay inaanu ka wada faa'iidaysanno sidoo kale shirkadaha kale ee waddanka ka shaqeeya iyagana inay nala qeyb ka noqdaan. taana diyaar baanu nahay oo taana waa doonaya inaan caddeeyo. runtii waxaan iyadana xusayaa dahabshiil oil qeybta dahabshiil ee ganacsiga shidaalka sheerka ay maanta ka iibsatay shirkadan ama ay qeybta ka tahay waa sheer majority ah, waana sheer runtii ku hogaamin doonto maamulka iyo shaqadan sidii intaa ka badan loo ballaarinayo, iyagoo ay qeyb mar walba qeyb ka yihiin haas maamulkoodii iyo shaqaalahoodii intuba ay qeyb noqon doonaan, dee iyagu maadaama khibradan ama sektorkan shirkaddu waxaa la aasaasay 1997 wax badan bay ka qayb gashay. mar dambaan marka dhulkii aan d n a ga ku lahayn yaa ilaahay na keenay 2011-kii ayaanu mid somaliland. ilaahay ka sukoow waxaa mahadle xaaji maxamed oo aada iyo aad noo dhiirageliyay inaan waddanka soo galno. marka dee waa maantana isagii baan wax isla wadnaa, which is good to know. ma aragnay 2011 ilaa hadda waa almost 11 years. isu taggan wuxuu sii xoojinayaa strengtka shirkadda ay leedahay iyo in mustaqbalan ay u diyaariso shirkadahan inay galaan, ilaan markaad business tahay waa inaad 20-30 years sii fiirisaa in suuqa Ethiopia iyana loo diyaar garoobo somehow. marka taana meesha way ku jirtaa. intaa marka laga yimaado waa soo dhoweyneynaa ka ganacsata ahaan shirkadda haas iyo dahabshiil oil oo isku biiray aad baan ugu soo dhoweyneynaa, gaar ahaan annaga qolyaha ayagan shidaalka ka shaqaystana saameyn gaarabu kulli aanu isku yeelan doono haddii abaydmo. waxaanaanu rajeyneynaa inaanu si boosatifa haddii abaydmo u wada shaqayno,
وان قبا وان رجي وان رنتي كوكال صونا هاي سيستم هذا النوع عنا أدبن ودي رجلينينا وايو هدي ما ركتي شركة به النوع عن أي وضع سميان وحقوالا إن ماركت شركة ودي أسرة وكعيو شركة هذا يسكو بيران وحقوال إن ماركت كودي ماركت شركة أي سوقا كل هاين أسرة وكعيو سيدا درت غضب كوا أسر لويننا labada shirkadoodba xiriir dhow aan naga dhaxeeyay hadalna hay'adda dawrista tayada oo mas'uul uga ah qaranka ilaalinta hubinta tayada agabyada kala duwan waxa alxamdulillaah annagana farxad weyn oo ah laabka hubinta shidaalka ee barbarinuu sameyn karo ama sameeyo dhamaan standardadii ama parameterskii lagu baareeyay shidaalka dalka soo gala aad iyo aad baan ugu farxsanahay ee labada shirkadood ee waaweyn maaliyada ama investment kan gelinayna 100 million korba u dhaaftay oo maanta ka sheegaysha oo ku jirta maanta ee waxaad arkaysiina waxa weeye maaragtay maanta ugu horeysay la ismaamul lahayn waay maaliisi marka horto aad baan u mahadnaqayaa maaragtay odayaasha maxamed saciid ku jiro oo na soo dhaweeyay waxaan ku faraxsanahay maanta wuxuu maalintii hore ka baxay inuu maanta ku dhiiganay ee waana aad baan isugu dhownahay intii maanta aan imid wadanka ilaa maanta isagoon baa wax maalintii talayo tusaale iyo wada qabasho ee wax walbaba naga dhexeeyeen maanta waxaan ku faraxsanahay inuu ilaahay maaragtay qadaray inaan shirkadihi midayno aan u soo keenno haas sidau u sheegay cabdiqaadir waa shirkad 11 dalal jirka oo leh maraakiib terminalo oo maaragtay kaydad oo shidaalka lagu shubo gas station all Africa kun iyo 800 qof baa u shaqeeya Soomaaliland kaliya maanta 2400 wiil aad baan ku baraarujinayaa shirkadaha oo dhan maaha shidaalka shirkad oo dhan oo maanta Soomaaliya si fiican magac iyo u yeelato waxaan leeyahay shirkada maanta labada qowdo isu tabi oo iyo macrifadii iyo ganacsigii iyo lacagtii soo haya waa Suu Sheekh Cabdiraxmaan ayagana financial muscle-kii ba hayaan annagana aqoonti iyo operations iyo wixii baan hayna waxaana jecelnahay loo yaade ilaa doobay sidii soomteel uga taagtay biraha inaan isteeshiba uga taagno sidaa la sheegay waxa shuraa koobay oo isku darsaday Haas Petroleum Soomaaliya iyo Soomaaliland oo isku jira iyo Dabshiil Oil qaybta shidaalka Dabshiil iyo shirkadaasa Haasba ya midowey isku darsaday sheerarkoodii iyo shaqadoodii iyo hawshi waxaanu lagu kalifay inaanu la midowno Haas waa shirkad waada arag ah oo nooga horreysay aqoonteeda leh anagu waa ku xusubnahay waanu waa sida uu sheegay Cabdirsaade waxyaabahaanu anagu kaga waada aragsanahay waa leenahay qaybtaas iyadu waa sideedii laakiin isagu waxa xafilaya sodonkii sanadood ee u dambeeyay wuxuu ka soo shaqeynayay sheedalka sida dalalka East Africa inta East Africa iyo xagaad isaga iskii u leh marka waxaan ilaahay ka rajaynayaa dad inaannu sida Shell iyo maxaa shirkada 7 shirkadood ee dunida haysta sideeda yaanu higsanaynaa isagu mala waabada xagaa uu joogo mala Shell oo kale Shell yar buu ka yahay East Africa marka anagu halka ugu tagayna waxaan sa filayaa inuu loo daayo Ethiopia hadii xagaagto inaannu Ethiopia horta anagu bala takabbalo waxaan ilaahay ka rajaynayaa in labada shirkadood ay si wanaagsan oo munaasaba oo dalka iyo dadkaba wax tarta ay inaannu ka faa'iido dadkana u faa'iideyno dalkana u faa'iideyno wixii wax tare aanu bixin jirnaa si laba laabno baan ilaahay ka rajaynayaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dawladuna si wanaagsan aan u wada shaqeyno ashuurteeda ay heejirtay mid ka badan ay hesho dalka waxaa aad iyo aad u muhiim ah in dadku shaqo helaan oo dunidu waxay ku xisaabtantaa shaqaale maxaa jira waxaa runtii sharaf iyo maanta inaan
laba goobood oo markhaati ka ahaa shirkadda Haas Petroleum maalintii ugu horeysay dalka ay imaanaysay oo raggii gudaha u ahaayo maanta oo Maxamed Saciid ugu horeeyo soo dhaweyntii waddanka iyo gudoomiyaha baarlamaanka maanta Cabdirasaq Khaliifa oo maalinta wasiirkii ganacsiga ahaayo laysanka kombaniga Haas Petroleum maalinta isagu saxeexay in ay dhammaan maanta halkan madal kale aan markhaati u nahay oo tii ka duwan oo Haas oo maanta la qiray inay $10 million oo dollar ku maalgelisay waddanka ay dib u midoobeen Maxamed Saciid oo maalinta waddanka ku soo dhaweeyey. Taasaa runtii sharafiya. Waxaa kaloo sharafiya kombaniga saa looga soo sheekeeyey inaan u ahaa shaqaalihii ka shaqaynayay oday oo aan aad ugu faraxsanahay dhammaan executive-kii maanta halka inay la fadhiyaan raggii midhaha aan soo wada tacabnay oo runtii aad iyo aad ammaan u mudan. Dhammaan head of department-ka Haas Petroleum waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii sidaa la tilmaamay shirkadaha ganacsigu guud ahaan dalka lafdhabar bay u yihiin. Dhaqaaluhuna wuxuu ku tiirsan yahay inta ay qabtaan private sector-ku 90%. Adeegga dowladdu bixisaa waxaa laga yaabaa inuusan ka badnayn 90% inuusan ahayn, laakiin waa laba aan kala maarmin oo in amnigii la sugo, in shuruucdii la sameeyo, in siyaasaddii guud ee dalka hagaajin la sameeyo, iyo noloshii guud iyo horumarkii dalku laba kala maarmayaan ma waa laba isku tiirsan. Waxaan ka garayaa halka kan shirkadda Dahabshiil oo ah runtii shirkadda ugu ballaaran ee dalkeenna ee ka ganacsata ama ha noqoto bangi ama xawaalad ama ganacsi guud, waxa ay dalka ka qabatay waa wax aad u muuqda weyn. Muddo badanna dalka kan ka soo shaqaynaysay wax badanna ka soo qabatay. Sidaasi la eeg, shirkadda Haas muddada ay joogtay ee hadda la tilmaamay 2010-kii dhammaadkiisii ahayd markii koowaad ay dalka hunguriso oo halkan timaado, laakiin ay magac weyn iyo qiimo weyn ku lahayd dhul badan oo kale oo qayb Soomaalidu jirto iyo qayb kale oo Afrikaba ah. Labaduba waxaan aaminsanahay inay wax badan dalka iyo dadka tareen. Ganacsatadeenu nastaan tilmaamay lif dhabar u yihiin oo la'aantood aanay nololi suura gasheen, horumarna suura galeen. Waxaan shirkadaha ugu baaqayaa sida ay qaateen maanta labadan shirkadood in ay isu geeyaan xuduudooda yadullahi maca aljamaca. Waa arrin aad u weyn in laysu tago oo wax la wada yeesho. Waa arrin aad u weyn, dhaqankeennana waa ku weyn tahay. Munaasabadan ayaa ahayd saacinta heshiiska shirkadaha Dahabshiil Oil iyo Haas Petroleum. Ayuub Ibrahim Farxun, Kibl TV, Hargeysa.